Avay, ya, çöktüyle yaşanıyor ya, doğal etiniyor. Vallahi sıkıntı durken ya. Hama hasi bu, bu şuradan. Of, yaratın uyganı. Ve mühim. Mıgırat, ulan kava arasın kara, ulan şava arasın kara. Abi hava turan kara. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مرحبا قالك ادو على ذاك النور وقرب روغ ديال كي هلا صحبت قالك شنو هذا مكس تنود على ذاك تشوكتان ويلكم تو هاوس تي في دراما اكثر بكوس بالله كنا نبون فرتون اد بريتش على شنو هذا صحبت قالك با تو حد دينا ابراهيم كي تطبع الله ما هاد مانت هلا لا او كحي سبطن وقرتين كراماتي قال حي سبطن اني وحي اسبيني مركا اين بلاص لا غدغلو يا مانتا اين حلفده اي واخ ما كوبو بوغلا ما غرانسا shalay tole marka xamaan soo dhigin maanta laakiin si youtube ka kala reaction ma dhigaya maxaa aha shaakir boy may adigu reaction ma idin soo dhigaya magaranaysa rashka boy baan idin soo dhigaya in youtube ka kala isbacalo fashiyaal ayaa ka daawan doontaan kan todobaadlaha ka raaxaysan doontaan marka barnaamijkeena todobaadlaha ee gudagalina maanta beer caseed weeye haye qof kowaad bi ka bilaabna waxa soo baxay ciyaarto slow motion ka isagu jeebada ku sita oo saa iska oranayo gacanta fasaxayaad u doono ma garas daraanada jirta galabtay wala yaabaya haye wala ka turka wana gacmeed iyo ku gudfare dadka looga digiya wala ka turka gacmeed ku gudfare ya ma maqashay awba dooba jiro baabur askari ah oo marsay arurtay ka leena ka saaxdo kala magaras dadka looga digaya gacmaheeda waxaan kugu wadi waxay geenaysaa ilaa falastiin bay ka soo celisay marka haye slow motion iyo haam markay doonto way iga soo dhaagaysaa markay doontana way waa iga bayaabisay ba slow motion ka edit iyo khaamar ku sameynaa iyadu la ka jabada sare ku seetaa waxa si edit ka kaleel weydo way baratay ba haye haye kaga sidan rukad filiga la duubayso iyadoo slow motion ku jirtaysa ku weegaysa ase ka saaras waa beer asaad inanta kamarad duubaysa nafta ka dhacday qosol darti ee filiga la wadnay iyadoo inoo haya haye maya ma ku di kari man ka akki kari mel kastan kula aada ay kamar kar ma kamar me kar walahi chuchi kamari karam kamar mikarwalay maya ma it gacmaha marka saa macalafka la kala geenaya laba taako oo duqsa kaaga dhici doonaya waxa male slow motion kada way wadana sawaayo in af kala qaada marka slow motion ku jirtay in afka aad u kala qaada waa muhiim waxa loo waxa muhiim ah salaadaba way sawu muhiim ma garate marka tan saasa muhiim ah haye qoladani beerkay casaysa axmadun mustafa siday u leeyihiin aha aha daw kadib leeyay adaa yaabay haye kulha ey a jibada qaadatay ma garatay jibaxay ku qaatay kuma dhigan maqli jirt haye hayay markay saa uga baxdu qaatay ijaayu nabiyu nacasina naw ma suudaan batrow kuwaas maxbada nebigu ay jiidha maxbadajaayilka meelaan jooga ba mooye ni dumarka odhan jiray haye والله يا بلا طلع صداع على الغسل محمد وهس بوكتي
neefkan unbaan arko la dusaaray saynabe dad labadii isku xira kulka ka sar ku dhaqay kulka lagu soo dhaqay bogti inay isu yeeraya waxaan ahay alla neef kan neef ka saaray saynabe u kan karso yaa abula isku abula bloogti ayaan ka dejiyay si aan u arko noloshiisa waxa iska bedelay waxaan galay profilkiisa waxaan arkay boosti uu soo dhigay waabu ku caajisay hore ayaan u sii socday haddana waabu ku sii caajisay waan ka soo baxay anoo yaaban waxaan isweydiiyey qofkan soo ma ahan qofkii aad boostiyadiisa ku farxi jirtay oo aad ahayd qofka ugu horey oo leegta saaro bloogti buuqa yaraa isu sameynaysa bloogti ayaan ka dhigtay haddana xaafadooda soo eeg waxbaa la iska leeyay slow motion kuro iska socda indhaha saasaa la iska leeyay qabax waa la tuuraya daarad xaafadaha jaarkay u dhacaysa waxaa lagu dhegaysanaya filmeed waa fidio waa dubay slow motion oras dadka beerka casaare waxaa dul loo dulqaadanna kowsari waa iska qaadanayay haddaba sheekadaga ayaa waxa weeye hablahaasa daawuuska u soconaya walaalkay la daawada hortay dharka ay xidhay waa hidiyo dhaqanka meesha aroos bay la tahay marka dharka qolada hidiyo dhaqanka waxaa lagu soo wacaynaya ciyaar hidiyo dhaqanka ciyaaraan laakiin saayid bay qolada ku dareen magaraasa marka waxyaabaha hadii goraan isweydiiyay marka hablaan oo kale xaafada ay ka yimaadeen oo kale magaraasa marka ay muuqaalkan daawadaan nahaadham hidiyo dhaqan baan ugu dareen waan ugelaynaa ise ciyaartan maxay ahayd kotorbaan kana ku dhex qarisan maxay ahayd hidiyo dhaqanka ya marka intaasi ku dhaafina adaa qalbigayga jabiyo ka siiyey bosh soogo adaa xabadaha jacaylkaygu siiyey bosh inaan isku noqono qaaliina diiday bosh kul ayd aan isku dakrano ma garanaysaa marase hadda diiday wacadkii oo siisay nash waxaa la iska waa nash iyo fish meedhan haystani way buuxdaaba haye soogo marna baan nahayga suginnaa keena qish kulahay ciyaarta la tuuranayana to aflaysamina basha daawo ye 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 ka durke ye ayay dooliga awa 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 awaay awaay walid kalaay ya majoogtay le meeshan niyo meel walaalti niyo waa la iska durkinayaa inaan khaamahaasi way igu socdaan qofka ciyaarta inuu yaqaano waa muhiim ma garata walaalkaa baa aroosan kara walaashaa baa aroosan karta aabbaha baa tuuran kara dadoliska saas u dhex taagto cabdo biyay soo dartaa gurto war biyay soo darmaaha aabbaha u ciyaar si hooyada aad la cadhooto way ku dacaydeenee hooyad la cadhootay kuoanaga qaar baa kuoanaya magaraas waaroodaga u ciyaaro khaama samayso baalsamara tag ya markaa ciyaar taqaana waa muhiim laakiin saayidka anugu ma ogoli inaan keena qish taa dambe ah laakiin caadiyadu waa fanaanad fanaaniintu waa bareer de waa caadidi iyagu hees bay usoo qaadan oo lagu macaaninaya haye ninkaas gabargabar buu matala waa funi siduu macnihi u jiro si funi u jira mogta cabdikariim bay siibaadeen haye miyi baan u socdaa waxaan doonayaa inaad hees ii sii tunto intaan miyiga ku maqanahay magaalada laga siligeysto haye alaabtaydi waa iska xdoola marka hadda heestay tutaa ka baxa y